بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين ما بعد dhammaan waan u mahadcelinaynaa bahda warbaahinta oo qayb ka ahayd kulankeeni muddada dheer noo soo bilowday ee caawa noo socday haddii aanu nahay gudoomiyaasha jaamacadaha waxaan ka cudurdaaranaynaa awalan gudoomiyaasha qaar oo mashquulsanaay oo na soo gaari waayay oo meetingka inay qayb ka noqdaan inta badan laakiin gudoomiyaasha ay joogeen waxaan uga mahadcelinayaa gudoomiyaasha kulankan degdega ah isku yimid runtii arrimahan loo baahan yahay in xaaladan degdega ah wax laga dhaho ka hadlay gudoomiyaasha jaamacadaha kulankoodan wuxuu ku saabsanaa caawa arrimaha coronavirus-ka adduunku maanta oo dhan ka qaylinayo oo aad looga cabanayo runtii cabsi badan ku abuuray bulsho badan oo caalamka ah waxaan rajeynayaa coronavirus-ka waxyaabaha sababa meelaha lagu kala qaadi karo ka hortagiisa intaba inay sharaxeen gudoomiyaasha qaybo kamida oo runtii dhaqaatiir u badan oo aan ku faani karno in gudoomiyaal dhaqaatiir ah ee ardada Soomaaliyeed dalka Uganda ay hogaaminayaan fariimo caafimaadna aan u soo gudbinay ardadanada qiimaha badan waxaan rajeynayaa in ardada Soomaaliyeed ee dalka Uganda ku dhaqan inay ku camal falaan fariimaha looga gudbiyo halkan ee arrimaha la xiriira coronavirus-ka sidoo ogsoontihiinba waxaa jira activity ay dhammaan ka socday jaamacadaha oo aan gudoomiyaasha ka nahay hadii ay tahay waxbarashadii tacliintii hadii ay tahay arrimihii dhaqanka oo qaar u qabsoomeen qaarna hadda ay gudagali rabeen hadii ay tahay arrimaha doorashooyinkii loo ballansanaa ama dad xilalka wareejinaya ay jireen waxaasoo dhan waxay gudoomiyaasha go'aan uga gaareen in maadaama xaalad guud lagu soo rogay oo madaxweynaha dalkan amartida u nahay ee Uganda mudane Yoweri Kaguta Museveni uu sheegay in 32 bari dalku wax dhaqdhaqaaqa ay jirin in sidaas oo kale ardada aan dareensiino in gabi ahaanba aan joojinay hawlihii shaqo ay gudoomiyaashu ka qaban jireen jaamacadaha sidoo kale in ugu baaqayaan dhammaan